kol hadii aanu ogeyn gabadhan inay uur leedahay oo kadibna uu sidaa ku guursaday haddana arintan ay soo baxday oo 6 bilood meherkii iyadoon laga joogin iyadoon meherkii 6 bilood laga joogin ay ilma dhasho ilmahaasi ilmihiisi maaha 6 bilood kun hadaan meherkii laga joogin ilmahaasi ilmihiisi maaha inuu ka dhaartana looma baahna oo laguma qasbi karo inuu ka dhaarto sidoo kale ma sheegan kara da ilmaha ilaa uu dhalin ilma aanu dhalin ma sheeganayo meherkii isagu meher iska ansaxay ayuu noqonaya waxa markaa ay noqonaysa gabadhi hadii uu furayo day xuquuqdi gabadh la furay ay yeelan jirtay ba yeelanaysa hadii uu iska sii haysanayo oo iska sii qabayna way u furantahay way u banaantahay laakiin gabadhaasi ilmaha ay dhashay ilmihiisi noqon maayo ka koobaad ay dhashay wixii dambe ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kala siiyo daawadkiisii way noqorayaan laguna qasbi maayo inuu furo oo lama oolanayo kor hadii gabadhi ilmaha ay dhashay inaad furtid baa kugu waajiba ma guurki kuma ansixin inta midna la oran maayo hadii uu furana gabadh la furay wixii ay yeelan jirtay ayay yeelanaysa dabcan meherkeedii mar walba way leedahay sidoo kale waxay dayeelanaysa cida bixi inta ay markaa cida baxayso sidoo kale waxay yeelanaysa rajciye bay noqonaysaa markii uu furo waa gabadhu soo cisho kale axkaamtii ay yeelan jirtay gabadhaas mutcadii bay yeelanaysaa oo sahayd yarada la sii siinayay inta ay cida baxayso biilkeedii bay yeelanaysaa iyo deganaanshii guriga ay deganaanaysay saas ayay markaa axkaamteedii iska noqonaysaa oo la oran maayo kor haddii gabadheeyadii ay xumaantan keentay xuquuqdeedii way dhacaysaa arintaa way ku dhacaysaa lama oranayo wallahu aclam.